waxaa amniga qeyb ka ah arrimaha siyaasadda oo iyadana aada looga hadlayay doorashooyinku dowladaha waaweyn ee caalamka ka jira ee waxay ka noqdaan dhibaatooyinka marka doorashooyinku dhacayaan qeybta ka ah ee mushkiladda keena ee dhibaatada qeybta ka ah ee inta badan ee la isku khilaafo oo dowlado waaweyn oo boqolaal sano election soo sameynayay way ku waxaysan tahay maxaad u malaynaysaa Soomaaliya oo sanadihii lasoo dhaafay doorashaduna ay ku tahay barbarasho waxa kaliya deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadda ku haysataana ay tahay in 4 sanaba doorasho dhacdo xukunka la wareejiyo deganaansho ay ku dhacdo waan gaari doonaa marxaladda aan doonayno iyo meesha aan rabno inaan mustaqbalka hiigsano laakiin waxa dhabta ee taalla waxay tahay haddaynan doorashadaas sida loogu talagalay u dhicin oo mar walba tuunka cidda kursiga haysan la tuumaayey damcu wuu ku jiri karaa cidda kursiga markaa ku fadhida laakiin waxaa asala broseska doorashada loo maraya inay ka banaanka ka noqdaan waxay ka shaqeeyaan inay noqoto kambeynkoodu siday kusoo noqon lahaayeen iyo doorashada kambeynkay u galayaane ayna noqonin broseska intii la xidhxidho in laga dhigto harqaan sidii aan kusoo noqon lahaa baan waxu talanayaan u cabiranayaay oo waxa dhibaatada ugu badan keeni karaysa una baahan ma aha waddanka iyagu mid xamili karaya waxyaalaha qaarkood waxaan xusuusnahay 2016 xasan sheekh maxamuud oo madaxweynaha oo damac badan uu kaga jiray maysan dhicin haddana faragelin iyo saameyn ay ku yeesheen dowlad goboleedyada iyo sida loo qabanayo iyo guddiyada siid iyo fiid iyo in la maamulo midkoodna maysan jirin waxaan rabaa inaan bogaadiyo sida saaxiibada qaarkood ay ka hadlayeen caqabadaha jira waxaa inta badan hadda indhaha lagu soo taagayo leeyahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland guddi mayna soo dirin shirkii lagu heshiiyey September goobjoog bay ka ahayd waxbaa lagu heshiiyey waxaan rabaa inaan intii naas oo dhan hortiina ka qiro waxaanu ku heshiinay heshiiskii aanu ku galay 17 September wuxuu ahaa in la qabto doorasho technically aan isla sheegnay sida ay tahay state walba 2 gobood lagu qabto guddi la sameeyo 3 guddi heer state heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaan cabasho ka muujinay arrinta gobolka Gedo oo ka tirsan 3 gobol ee Jubbaland ka kooban yahay taasoo macnaheedu uu ahaa in doorashada la qabto deegaan walbana waxa sharcigu uu siinayo uu u qabto doorashada waxaa koow ahayd muddadaas 3 bilood ku dhow heshiiska aan galay principally buu ahaa mabdi'iyan in la xaliyo arrinta gobolka Gedo maanta kama jiro maamul Jubbaland waxaa haysta jabhado iyo maleesiyaad ciidana oo loo diray waxaad kala socon kartaan media maalin walba jawaabaha laga bixiyo iyo dadka ka hadlaya ma jiro hal mas'uul oo Jubbaland ka soo jeeda oo mas'uulka oo gobolka jooga calaamada la isticmaalayana waa tii Jubbaland waxaan dowladda in badan kaga hadalay arrintaa hal la xaliyo dib u heshiisiin bay u baahan tahay waxay u baahan tahay dowladdu inay maamulkii ku soo wareejiso dadkii maamulayay maamulkii Jubbaland waxay u baahan tahay dowladdu in markaa dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii khilaaf dhex yaala markaasaa waxaa la qaban karaa doorasho Jubbaland ay maamulayso dowladda roolkeeda ay ku leedahay sidaana ay ku hirgeli karayso waxaan rabaa inaan sheego oo aan idiin caddeeyo guddiyada way noo magacaaban yihiin doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdaan rabnaa 3 bilood ku dhowaad baa la joogaa maxay qabatay dowladda federaalkii ileen iyadaa gobolkii gacanta ku haysa maxaa go-aanay soo jeedisay ma ka gaadhay inay ciidamadii ka bixiso ma ka gaadhay dib u heshiisiin in la qabto ma ka gaadhay Jubbaland inay maamulkeeda kusoo wareejiso aan idin weydiiyo markay Puntland doorashadeeda 2 meelood ku qabato ay Galmudug qabato ee Hirshabeelle qabato ee Koonfur Galbeed qabato Jubbaland doorashada ma waxay ku qabanaysaa hal meel meelasha kalena ciidan ay dowladdu u dirtay yaa loo dirayaa qabanaya waxaan rabaa mudane ra'iisul wasaare adiga iyo madaxweynahaaga iyo wasiir ku-xigeenka intaad isku noqotaan ha la qeexo Jubbaland waxay meesha wax ku qabanayso gobolka Gedo Jubbaland baa mise ma aha
xaq ma u leeyahay maamulka Jubbaland inuu qabto doorashada ka dhacaysa gobolka Gedo mise dowladda federaalkiihi qoraal bay soo saaraysaa ay leedahay gobolka Gedo waanu la wareegnay iyagoo sababeynaya sababta ula wareegeen waxaan rabaa inaan markhaati gashada beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba war wixii aan ku khaldannahay naga qabta diyaar baanu nahay deegaanka ama aan maamulno ama wax kala hala sheego arrinta doorashooyinku waa xasaasi waxay keeni kartaa doorashadoo la musuqmaasuqo ama barnaamijka iska horkeen lagu sameeyahay dib u dhac ku yimaada dowladda Maraykanka oo intaad aragteen soo jirtay waad arkaysaan jiitanka ka dhacaya maxaad u maleynaysaan Soomaaliya oo aad garanaysaan 2017 February saddex madaxweyne mid la doortay iyo laba ka horeysay gacmaha ay qabteen oo la istaajiyay waxay ahayd sida isbuudka ay doorashadu ay u dhacday hadday taasi dhici weydo caqabadeeda iyo mushkiladeeda ilaa waxaa soo raaca waxaa jira musharaxiin iyo dad cabanaya arrinta Soomaaliland waa la soo qaaday waa sax waa la cabanaya waxaan rabnaa maalin horena waan ka hadlayay gudoomiyaha aqalka sare waa mas-uulka ugu sarreeya dadka ka soo jeeda deegaankaas xaq wuxuu u leeyahay isaga iyo xubnaha kaleba tashiga ay leeyihiin in wax laga siiyo waayo isteedyadii bay matalayaan inuu matali waayo meesha uu u magacaaban yahay waa khalad waxaan qabaa arrintaa in dib la isugu noqdo oo dadka ka soo jeeda deegaankaasi tashi la isugu keeno mas-uuliyadda la ixtiraamo waxay isku waafaqsan yihiin ay ka hadlaan oo meeshaa la geeyo dowladda dhexana ay ka dayso faragelinta dheeraadkee lagu haysto waxaa taalla cabasho ay soo jeedinayeen musharaxiinta iyo kuwa kale oo laga hadlayo guddiyada heer federaal dadka ku jira siday yihiin in la qanciyay mudan yihiin sababtoo waddankeenu ma xamili karayo oo ma qaadan karayo madmadow jira in intii wax lagu darsado la yidhaah waan ka gudbaynaa waan soconaynaa ra-iisul wasaare Rooble maanta adaa prime minister culayska shaqada aday kugu dhacaysaa ma tihid musharax waxaa ila quman roolka aada leedahay inaad qaadato waxay ahayd muddada intaa la-eg ee 3 bilooda hadday soo baxday inay cabasha jirto in wax la isweydiinayo in la isu yimaado la wada fadhiisto weliba markhaatiyaal beesha caalamka ay ka noqoto intii shirar la qabto in la isweydiiyo la maxaa khaldamay xaggey wax ka socon waayeen say wax u socon waayeen taasi waa shay muhiima waad ogtihiin marka doorasho iyo xaaladan oo kale ay jirto waqti waa inugu socda shayga asalkii wuxuu yahay in tashigeenu bato wadahadalkeenu bato la isumaatinku bato su-aalaha la isweydiiyo la isqanciyo aan xalino mujtamaca ina sugayahay cadowga shabaabka ee nagu xeeran environmentiga aan ku jirnaa noocuu yahay waxa iman karaya kulligeed waa wax u baahan sida ay tahay in loo darso waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa arrinta doorashooyinka Soomaaliya dagaalka shabaab Soomaaliya dib u noqota civil war iyo in dagaal qabiil u dhaco intaba way sababi kartaa ha laga taxadaro yaan la fudaydsanin kulamada ha la badiyo xogaal ha la isu noqdo beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa inay korjoogtadana badiso lana socoto wax walba oo dhacaya ase Jubbaland position waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan doorashada diyaar u nahay inaan guddiyadii diyaar noo yihiin waxaan tabanaynaa inay tahay in la xaqiijiyo gobolka Gedo meesha uu ka tirsan yahay iyo maqaamkiisa waxaan qirayaa dowladdu waxay ahayd inaan markaan heshiiska mabdi'iyan gaadhnay inay qaado tallaabooyinka la gudboonaa dib u heshiisiin ciidanka la wareejiyo Jubbaland oo maamulkeeda lagu wareejiyo iyo doorashadii aan isu diyaarin hadday intaasi dhici weyday markaa malihin annagu eedda Jubbalandna ma laha eeddaas iyadana maaha cidda bixin doonta beeca ay ku baxdaay ha qaadata dowladda federaalkii mas-uuliyadda aan isu nimaadno diyaar baan u nahay aan wada hadalno intaasaan ku gebagabayn lahaa arrinta doorashooyinkana siday tahay ha loo fiiriyo Jubbaland sida kale xaaladda shabaabku aad bay u culus tahay waxaad ku garanaysaa shabaab culayskiisa maanta haddii meelihii bannaanaa ee hadda galmudug oo kale iyo culeysyadaasi ay ka jireen maxaad u malaynaysaa dhulkii duurka ahaa iyo dhulkii buuraleyda ahaa iyo dhibaatada ka iman karaysa fadhigani wuu fiican yahay
wax fiican baa laga hadlayaa laakiin aan hoos u dhaadhacno oo aan xisaabtano oo waddankani yuuna dib u noqon. aad baad u mahadsantihin. asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.